galab wanaagsan dhammaantiin meel kasto aad naga dhageysanaysaan. Waa galab khamiisa bisha Sebtembarna ay tahay 26 sanadka 2024, halkaad naga dhageysanaysaanna waa laantaaf Soomaaliga ee idaacadda S B S oo idinkaga imaneysa magaalada Melbourne. Magacayguna waa Xasan Jaamaca. Wararkana waxaa ugu waaweyn: muwaadiniin Australiana oo isku dayaya inay ka baxaan dalka Lubnaan ayaa sheegay inay arrintaasi aad u adag tahay, iyadoo weli ay socdaan dadaallo caalami ah oo lagu doonayo in dagaal buuxa halkaasi uu ka qarxo. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese-na waxa uu sheegay inuusan waxba ka bedelayn siyaasadda la yiraahdo negative gearing-ka oo ah canshuur dhaaf loo sameeyo dadka guryaha maalgashada. Xubno ka tirsan bulshada Lebaniiska ee Australia ayaa sheegay inay isku dayaan inay maqlaan ama dhageystaan baaqi dawladdu ay ugu sheegtay inay isaga baxaan Lubnaan, laakiin arrintaasu ay adag tahay. Wasiiradda arrimaha dibadda dalka Australia Penny Wong ayaa sheegtay in muwaadiniinta Australia ee Lubnaan ku sugan looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan dalkaasi ka baxaan, ayna qabsadaan diyaaradaha ugu soo horreeya iyagoo aan eegayn halka diyaaradaasi ay marayso. Miss Wong ayaa sheegtay in colaadda hadda ka socota Lubnaan ay macnaheedu tahay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Beirut ay dhici karto in waqti dheer uu xirmo oo cidna aysan ka dhoofi karin. Isla wararkaasi ayaanu ku jirnaayay, wasiiradda arrimaha dibadda Penny Wong ayaa sidoo kale ciidanka Israa'iil waxa ay uga digtay inay markaasi galaan dhulka Lubnaan. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Israa'iil Hersi Halavi ayaa ciidanka Israa'iil u sheegay in duqeymaha lagu wado hadda dalka Lubnaan oo lagu beegsanayo kooxda mintidiinta ee Xisbullaah ee Iran ay taageerto ay tahay mid loogu diyaar garoobayo howlgallo dhulka oo lagu qaado dalkaasi. Dhanka kalena, xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa golaha amniga ee qaramada midoobay waxa uu u sheegay in Lubnaan ay ku socoto in halkaasi cadaabi ay ka dilaacdo. Golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa yeeshay kulan gaara oo looga hadlayo xaaladda dalka Lubnaan, iyadoo dalal badan oo ay qeexeen walaac weyn ee ka qabaan colaadda halkaasi ka soo cusboonaatay. Mr. Guterres ayaa sheegay in Israa'iil iyo Xisbullaahiba looga baahan yahay inay xaaladda dejiyaan. Golaha amaanka qaramada midoobayna ay tahay inuu ka wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa dagaal ballaaran oo halkaasi ka qarxa, oo uu sheegay inay dhici karto inuu noqdo mid masiibo ah. Dowladda Lubnaan waxa ay sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay ku qaaday dalkeeda ay ku dhinteen 1,100 qof oo kale, ayna ku dhaawacmeen 223 qof oo kale, taasoo tirada guud ee Lubnaan ku dhimatay toddobaadkan gaarsiinaysa dadka badan 600 qof. Dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in 400,000 oo qofna markaas ay ku barakaceen colaadda dalkan oo ay degan yihiin dad gaaraya 5 milyan oo qof. Israa'iil ayaa iyadu sheegtay inay beegsanayso oo kaliya xarumaha Xisbullaahi ee dalka Lubnaan. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese ayaa meesha ka saaray inuu wax ka bedelayo siyaasadda dowladda ee ku aadan waxa loo yaqaano negative gearing, oo ah canshuur dhaaf loo sameeyo dadka guryaha maalka gashada, taasoo la sheegay in ra-iisul wasaaruhu siyaasad uga dan leeyahay uuna leeyahay inuu ku shukaansado xisbiga Greenka oo loo ansixiyo siyaasadaha dowladda. Mr. Albanese ayaa shalay isagoon wax weyn ka soo qaadin, balse si toosa u diidin warar sheegaya in dowladdu ay doonayso inay tala weydiisato wasaaradda maaliyadda oo ku saabsan sidii loo yarayn lahaa lacagahaasi canshuur dhaafka ee loo sameeyo dadka guryaha maalgashada. Dhanka cimiladana, maanta magaalada Melbourne waa daruuro iyo 14 degree, Sydneyna waa roobab iyo dabaylo 18 degree, halka Australian dollar maanta waxaa lagu sarifayay eber dhibic 67 senti oo dollarka Ameerikanka ah.